caruure nin caasiya maalin maalimaha ka mida hooyadii ayuu qaaday wuxuu rabay inu geeyo buur dheer oo uu halkaa uuga tago hooyadii keligeed caruuree ninkan hooyadii way weynaatay ayeeye ayay noqotay waxay u baahan tahay in la daryeelo oo loo naxariisto hooyo markaynu yarayn way na ilaalinaysay wayna daryeelaysay waana inoo naxariisanaysay hadda markay weynaatay waxay u baahan tahay naxariis iyo daryeelid iyo ilaalin laakiin caruurey ninkani wuxuu u arkay hooyadii inay culays ku tahay isna wuxuu rabaa inuu iska fogeeyo carruureey hooyadii buurtii ayuu dhigay waanuu iskaga tegay markuu jidka socday wuxuu maqlay codkii yeyda ninkii caruuree wuu baqay hooyadii wuxuu uga baqay inay yeydu cunto go'aanna wuxuu ku gaadhay inuu deg deg u laabto oo uu hooyadii soo qaado inta aanay yeydu cunin caruuree ninkii hooyadii ayuu ku soo laabtay markuu si si u soo dhowaaday codkiisii ayuu beddelay si aanay hooyadii u garan caruure islaantii markay dareentay qofka u soo dhowaaday waxay tidhi wiilkaygiiow inankaygii ayaa waddadaa ka baxay ee ka daba tag si aada u badbaadiso waxaan ka baqayaa inay yeydu cunto caruure ninkii caasiga ahaa intuu isku naxay wuxuu ogaaday inuu qalad galay hooyadii inuu iska fogeeyo inuu ku khaldanaa hooyadiina wuu soo caliyey gurigii ayuu keenay hooyadiina wuu daryeelay daryeeltiu ugu wanaagsaneyd maalinkaa laga bilaabo waayo wuxuu ogaaday hooyadu inay tahay qaali caruureey hooyo macaan ma aha ma in la dhibaateeyo ee waa inbaari loo noqdaa idinkuna caruurey maasha allah arur fi fi anayatihi no paria sya allah arure fari itu allahumma barik <mimitation>